السلام عليكم حلقة وحين غنى أن تمد أن كوئي دونا كهر فينال كاب كي ويفت من السيجا محادة عاي ولي بأبديت كي سوق كليب سيجا وانا زبديت غرين دونا اسمار كان أن كسوق دونا عيارتا فينال كا يعني كلابها عيارتا حلياريت كا عيارتا مركاسي أمبليفيبال كا اسمار كان عجيب كا ميد كاميدا كو أغوحي سهبا تاريخ دا كلان كا اي قري دون ترنتي عاوة اي ريال مدريد اي ولي با كهدا كوبادا عاكتا اي دورتمون هدي أنا كهر رينا مركا لأغو كلان كان حيساقارا يوسقو لي هاي marka aad eegtid Carlo Ancelotti hadii uu isoo ku guuleysto caawa koobkii UEFA Champions League wuxuu qaadanaya markii koobkiisii 9aad sida kalmadu macna u leedahay waxaan ka hadlayaa koobkiisii 9aad ninkan ogsoono waxa jirtay in koobna isagu uusan qaadin waqtiyo aad u adka u soo maray min Dortmund min markaasii Bayern Munich ilaa iyo marka PSG uu dhibaatoonay Everton isagu wax weyn uusan ka sameyn ريال مدريد مركي اي دونانيس دادكو دون waxay islaayeen macallin faashilina bay qaateen dadko dhan saas bay aaminayeen dadko dhan waxay ilaayeen macallinkan miya awooday doona haddii dhow beed 4 sano korbay saana wada daawanayna ciyaaraha oo aanu wala soconay oo aanu dhaynay Everton in ku soo fashilmay miya Madrid ma aragtay muxuu ka qabanayaa waa inkan way is wajabeen marka wax sahlan ma marka macallinku isku day sameeyay markaas marka waan arki doona Carlo Ancelotti hadda caawa koobkiisii 9aad buu qaadi doonaa hadii uu ku guuleysto markaas Real Madrid in koobkan isagu la qaado sida kalmadu macna u leedahay derbiyada waaweyn ee magaalada London waxaa lagu sharaxay boorarka laba xidigo Ingiriiska warbaahinta Ingiriisku waxay aad uga hadlaysaa isla markaana in badan hadlaysaa ragga cajiibka ee Jude Bellingham iyo waliba ninka kale ee Jadon Sancho waa laba xidigo Ingiriiska laakiin nasiib darro naadiga Ingiriiska uma ciyaaraan nasiib darro naadiga ingiriiska uma ciyaaraan dadku dhan waxay hadlaan waa sax ingiriisku inay hadal xaq bay u leeyeen laakiin marka laga hadlayo waa inaad naadiga ingiriiska adiga aad ku haysta halkan marka iyaduna waa taariikh kale oo la sugayo markaas la markaana wax weyn ka bedeli doonta waxa leeyahay Jude Bellingham ayaa maanta horta ka diiqay final koobka UEFA Champions League waxa leeyahay waa same energy Cristiano ki ugu dambeeyay Madrid uu la qaaday Zinedine Zidane uu isagu waday baan ka hadlayaa way markii dambe isagu ma joogin ba markii ugu dambeeyay Zidane waday waxaan ka hadlay waqtigaas buu isagu ahaa marka waxa leeyahay legendkan waa ka isagu taariikhda sameynayo ajeeb ka unbelievable ka markaas marka caawa Madrid iyo Dortmund waa la soo fadhiya mid baa guuleysan doonta waliba warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay abaalmarinta Ballon d'Or ku durba waa la siin doonaa markaas Jude Bellingham soos bay tilmaamaya warbaahinta Ingiriiska hore markaad fiirisid waxaa lagu leeyahay ma sahlana markaad fiirisid Jude Bellingham Jadon Sancho isagu London 24 ugu qoran tahay iyo Abohla 15 ay ugu qoran tahay Bellingham uu leeyahay anigu kii 15aad baan rabaa inaan qaado markaas markaad eegtay Dortmund Munich 17 gol bay dhalisay kooxda kubadda cagta Real Madridna 16 bay dhalisay 17 jaanis oo bay abuureen 16 bay abuurtay Madrid 17 marka Janis bay lumisay kooxda Dortmund 20 bay lumisay kooxda kubadda cagta Real Madrid 9 baa laga dhaliyay Madrid 15 baa laga dhaliyay markaas 45 dibic yani percentage bay haystaan marka ball positionka sidoo kale kuwana 20 bay haystaan yani wax walba waxay sheegayaan kulanka inuu isku dhow yahay labada kooxood inay yihiin laba kooxood oo isku dhow isla markaana suuragal ay tahay wax weyn inay ka dhacaan markaas marka hadhin ma dhici karaan wax walba dhici kara marka waan arki doonaa waxa leeyahay marka dhigi 17ka expected goalska kooxda Dortmund expected goal goolasha laga rajeeyay yani 17.37 bay ahayd 17 way dhaleen waana halista weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa koobka looga qaadi doona sababtoo ah fursad barkeed haday helaan way dhaleen 100% shoot bay tuurtay Dortmund konti 9 on target bay ahayd ogsoono marka ma sahlana Madrid marka fiiris la xilaa tan bay dhaleen lahi la tan dibi shan bay aid expected goal iyon waa dhalneen laakiin ogsoono 200 iyo ko shoot bay tuureen 68 baa on target ka aha halka waa looga fiican markaasi marka wax weyn baa dhici kara caawa isha baa lagu hayaa marka yaa badin doona waliba aragtida asxaab badan baan idin hayaa isla markaana aragtidoodu ka dhiban doona koobkii UEFA Champions League iyo waliba markaasi Madrid oo koox isku dayaysa markaasi iyadu inay weerar marka la eego average positionka ka
كون وحلاقيها با إسكاك دوين هذا وسدح با مركها جول شو دكك شو جرتها كون عفر دورتما مركها مركها دورتما لو سددوا دفاع كورو تام دي كرت مركاسي مركها صدني شنجر إسقوا هملس أي إسقوا يا مدو عذرينية لكن دعم بقوا يلا وأي واحد قال لنا واحد تواح سالن معه وحلاقيها الله واحد تاي فينيسيوس جونيور شعو ذا جيلو اللي قسمي أي الله دورتي كوبلو جوشا روديجر هوملس فاسكيس يماتسن كروس إيه فالفيردي إيه بيلينهام قد كدعه فينيسيوس رودريو إيه كريم أديمي جيدن سانجلو وما صدرين مركا شاحذان وحي ينكوا مركا أن سهلانين إسلام مركا أنا عجيبكا وركي أبوا وينا أيانا الله تلمامي يستمركا لي هل إلا بها دي أن سوق الكور مريا نغو سيدو كلا أنكوا هايو ركتد مركا غار بدانو كاملا صحابتا توني كروس فاينل ديجي سوق سوق ديار كبيسي مركا وليبا وانا ديار مركا والله غير وحيني سبدلان لكن وانا ركي دونا مركاسي وعلي هاي حوين بالغيه بإني يجو دعان مركزي توني كروس شاكدي جلسي يو مجرد سمو دكتين مركزي كيميج بالوي دي برشانة كرة تيريا مريد محاكا لدى وحيري أنا يقو محيرنا it doesn't just depend on me يقو يري ساقو ساقو ده معناها ده نادي وكهال لي مركا وحيكو حرانتا وحي نادي يدونيس مركا وهذا البير ربان لكن وانا اركي دونا وهذا الكالكا وساقو قاتو isagu noo arki doona nadiga kubada cagta madrid barra marka iyo waliba barcelona marka madridna madrid beeshis ugu dari doonta waan arki doona caawa asxaab badan ba saadaalisay cid badan doonta commentiga hoose fikirkaaga ugu wadaag asxaabtana dhageysumiyad ku bismillaah magayow abdunoor abdullah awkar jooga isli jam street en ayarta da isku dayo waxa ku saadaalinaa u badan tahay in real madrid guuleysanayso ida ugu cadcad saylata walaa kubada cadi mudow way tahay laakiin hadii fiirino labada tiim isba bardhiga 190 riyal oo badan tahay natiijahan waxa dalnaysa mise walaa waxay la tahay 2-0 oo 3-1 magacaygu waa Cabdishakuur Xarbi aad doon salaamaya sports ka azul sports waxa saadaalnaa ciyaarta penalty champions league ee Real Madrid iyo Dortmund anigu waxa lahay ayeyna diya madrida roobku guushayga askala yaastro ka kulan baan doonta 2-1 ana 2-2 baan doonta Real Madrid champion kishii tarna asal uu ka baxay bismillaah magaciiga xamsa adq noor cali aniga ahaan waxa taageeraa borussia dortmund halka ee real madrid ay la ciyaari doonto uefa champion league waxaan taageersanaa aniga borussia waliga real waan cabay magana ka soo horjeeday saasay taayna aniga madama barcelona rajada weyn waxa u rajeynaa borussia dortmund wali waxa oo badan doona 3-0 oo waliba clean sheet ah okay laakiin real madrid oo xoog badan taariikh ahaan iyo wax walba aad u kaysle inkastoo macnaha ay kubada dana cad iyo madow ay tahay aniga borussia wata wixii taariikh ay waa tagtay geelal ahaan jiray door ah leh hadda ka fiican baantay saas ay tahay aniga waxaan taageersanahay borussia dortmund waan rajaynaynaa wembley inaan ku ruxno sanadka dambena arsenal oo rajaynaya finalka ee joogta dimisiga waxaan sadalnay ee ugu horeen magacaygu waxa waayo waxa la dhahaa qadar la dhahaa waxaan joogaa dalka kenya gaar ahaan nairobi waxaa taageersanahay kulli labada ciyaarood waxaa taageersanahay real madrid oo aan aaminsanahay inay koobka 15-aad ay qaadan doonto maadaama toni kroos uu naga fariisan rabo waxaa leeyahay koobkaas anaga iska lahay already waxa waa sii dabaaldegeynaa okay real madrid taariikh weyn ayay ku leedahay koobka markaas isla kartaa walagood bixinaya sanadkan maya marnaba ma aaminsana taas waxa aaminsanahay 100% inay real ay qaadayso in ciyaartaasna ku dhamaan doonto 2-1 oo real ay ku qaadan doonto insha Allah duulaa idmo mar walba waxa la leeyahay cadcadka waxa la leeyahay mar walba taageersanahay saad la liiga u qaadnay hadana champions league u qaadeena insha Allah toni kroos waxa rajaynayaa inaa yani si sharaf leh ku soo gootina duulay bismillaahir rahmaan my name is asan so I'm the competitor of real madrid so always real madrid will win bismillaah magacaydiin maxamed daar aadiga soo salaamaya page ka zul sports هذا هو فائدة استو داي بريكون ولا هي بريشيت من ريال مدريد في نالها كم تمس ترتنج مسليكا أنا جا محل تاعي إنه ترتنجاس وأدي دونا لنكاس بريشيت من وأنا فكر كي أدي دونا سنتي بسم الله الحمد لله إله ما الله أرد قلبت سكان كل مية دكان كي نوين توكل ولا شيء إلا ذا لون حريص تو مدة ذاك اللي هاي جنبي ونلقي في نالك إن شاء الله دولا هذمو waxaan rajaynayaa inay Dortmund qaadato inta shaala maadaama Real Madrid ay koox weyn tahay laakiin waxaan rajaynayaa inay Dortmund qaadayso
ان دورتمان وارك ايرتوديدا ان ريال مدريد وارك لكن waxaan leeyahay دورتمان قاديس ان شاء الله دولاي لكن waxaa leeyahay ريال مدريد ay ka khibrad fiican tahay xidigaan way dadku wala ku fiican tahay dhan walba masaxada marka fiiriso taariikh ahaan ان sidee ku dhireenaysa natiijinta laag adigu intaas oo kubada cagta ee qabiir ku ah kubada dortmund ay ku soo baxday sida ku soo baxday ayaan arkay saas ayaan leeyahay ciyaartoy wanaagsan ee sanadkan wadata iyo dardarka ku socoto in kubadani waa la wada bartay haddana ma lahan experience way iyo champion league ay ku fiican tahay iyo waxaas waa dhamaatay qof walba haddii wuxuu taagan yahay heerki dadaalkiisu taagan yahay uu ku qaadi karaa dortmund waxa leeyahay dadaalkiisu dadashay ku qaadi doonta insha Allah dulahay marka dii ci taagan yahay Real Madrid oo aad moodaa inuu isii dabaal degayaan ciyaartoon bilaaban أنا أقول لك أن لو وقف كل كم قصر سيس هل قف كقصر سيس كبدنا وعدي مدو ريال مدريد يا إسسيني جامبيون لك أنا إذا ليلة لكن أنا لا هي كوحة كلا لحيسة دورتمان اللي هذا دورتمان وكوح شرير معن في نال كوحة كأن دلال كذي رجل مدى ذوي إذا أنا أتكلم إن شاء الله ودولا جهان إمسي كل ما قتلاه أعرف اسمه كل ما نسأل الله بيهال لو أن تيجي أوراق أو مركع زول سوبر صعدة جدتي أنا أرى أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 الذي يحصل على المكان